madasha wareejinta agabkan oo wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska xukuumadda Soomaaliya ay ku wareejinaysay wasaaradda howlaha guud ee galmudug agab loogu talagalay waxay sidoo kale daahfur u ahayd furitaanka kulan qaadanaya muddo 3 cisha oo looga tashanayo tayeynta howlaha wasaaradaha dowlad goboleedka galmudug gaar ahaan wasaaradda howlaha guud ee galmudug waxaana goobtan ku sugnaa madaxa xukuumadda galmudug Sheikh Shaakir wasiirka howlaha guud ee galmudug iyo wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska xukuumadda Soomaaliya Saadiq ugu horeyn waxa madashan ka hadlay madaxa golaha xukuumadda galmudug Sheikh Maxamed Shaakir Cali Xasan waxaana uga mahadceliyay wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska xukuumadda Soomaaliya kaalinta ay ka qaadanayso howlaha wasaaradaha galmudug iyo tayeynta shaqaalaha wasaaradaha waxaan soo dhaweynaynaa mashaariicda uu hoggaaminayo muriyadooda kala gadisan in laga fuliyo deegaamada galmudug galmudug waxa weeye horabay ku socotaa galmudug ee midowgii labada maamul ay midoobeen wuxuu marahayaa meel wanaagsan marka maanta ku soo dhawow galmudug caasimadeeda adiga iyo wafdiga aad hoggaaminayso oo doonahaya inay nala horumariyaan nala bilaan nala qaadaan galmudug soo dhawow wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska xukuumadda Soomaaliya oo shalay soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ayaa agab isgaarsiineed loogu talagalay xafiiska wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska xukuumadda Soomaaliya ku wareejiyay wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska xukuumadda Galmudug Mr. Daahir waxaana goobta wareejinta ku sugnaa madaxa golaha xukuumadda Galmudug iyo wasiirka maaliyadda Galmudug kadib gudoomitaanka agabkan ee madaxda maamulka Galmudug waxaa goobta ka hadlay wasiirka howlaha guud iyo dib u dhiska xukuumadda Soomaaliya Saadiq Cabdullaahi Cabdi waxaana uu ku bogaadiyay wasaaradda howlaha guud ee galmudug kaalinta ay ka qaadatay tayeynta howlaha xafiiska wasaaradda waxaana uu balan qaaday in wasaaradda howlaha guud ee Soomaaliya ay kaalin weyn ka qaadan doonto hirgelinta mashaariic laga fulinayo magaalada Dhuusamareeb taasi oo qayb ka noqonaysa mashruucyo wasaaraddiisu ay ugu talagashay caasimadaha dowlad goboleedyada dalka sharaf iyo farxad weyn ayay ii tahay inaan maanta joogno aniga iyo wafdigayga magaalada caasimadda galmudug ee Dhuusamareeb waxaan rabaa anoo ka faa'iideysanayo munaasabadan in aan wasaaradda howlaha guud ku wareejino qalabka ugu horeeyo video conferencing oo u fududeynaya wasaaradda iyada oo ku sugan caasimadda dowlad goboleedka inay kala xiriiri karto meel kasta ay dunida joogaan hadday noqon lahayd xafiisyada dowladda federaalka ah iyo mas-uuliyiinta kale ee ku sugan dowlad goboleedyada kale iyo weliba beesha caalamka taasoo runtii u fududeynaya inaan safar loo aadin meelaha oo shirarka socdaan kaliya ay tahay in internet loo helo qalabkaasna waa qalab oo runtii aad u qaali ah daryeel u baahan wuxuuna fududeynayaa inaan markasta xiriir joogto aan leenahay haddii internetkaas uu jiro waana qalab oo Cisco ah oo marka aad arki doontaan sida uu shaqeeyo wasiirka howlaha guud iyo dib u dhiska xukuumadda Soomaaliya oo shalay soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ayaa kulamo dhiirigelin ah la yeeshay wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska xukuumadda galmudug iyo sidoo kale shaqaalaheeda waxaana inta uu ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb uu kormeer ku tagay xarumaha ay leedahay wasaaradda iyo sidoo kale dhismayaashii dowladda Cabdullaahi Warsoomo Roble Somali News TV Dhuusamareeb